sugidda iyo cunnada gudiga sugidda cunnada iyo nafaqada golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa kulamo dhegeysi dadweyne la yeeshay bulshada rayidka khubaro iyo xubno ka tirsan xukuumadda kulamadaas oo looga hadlay saameynta uu ku yeeshay covid-19-ka cunayarida iyo nafaqada dalkeenna kulamadaas oo ka koobnaa labo fogaan arag ah suun iyo mid dood wadaag ah oo ka dhacay magaalada muqdisho dhammaan kulamada ayaa lagu baahiyey telefishinada dalka waxaana ka soo qayb galay guddiga adeegga bulshada guddiga haweenka iyo xuquuqul insaanka guddiga maaliyadda iyo guddiga difaaca ee golaha shacabka kulanka koowaad mudane guddoomiye aqoon-yahanno ku takhasusay dhaqaalaha iyo beeraha ayaa tilmaamay in caabuqa safmareenka covid-19-ka uu saameyn adag ku yeeshay qoysaska danyarta ah ee soomaaliyeed oo markii horeba xaalad adag ku jiray sababtana sababayna cunayari iyo fakhri inta uusan adduunka ka dhicin cudurka covid-19-ka mudane guddoomiye dalkeenna waxaa ka jiray xaalado adag oo ay ka mid ahaayeen fatahaadda webiga shabeelle iyo jubba iyo waxyeelo uu geystay ayaxa wax soo saarka beeraha iyo xoolaha waxa uu baabiyey ayaxaas dalagyadii beeraha iyo dhulka daaqsinka ah aqoon-yahanada iyo ka soo qaybgalayaashu waxay wada tilmaameen dhibaatooyinka iyo saameynta uu qoysaska soomaaliyeed u geystay cudurkaas iyaga oo eegay dhinacyo badan sida shaqo la'aan waxbarashada wax soo saarka beeraha xawaaladaha iyo dhoofinta mudane guddoomiye waxaa la falanqeeyey qodobadaas shaqo la'aanta dadka ku tiirsan shaqo maalmeedka sida dadka muruqmaalka ah oo ka shaqaysta elaboorada ama ka shaqaysta degadaha xamaaliga ah shaqo maalmeedka sida duulimaadyada hoteelada waxbarashada iyo guud ahaan muruqmaalka ayaa waayey dakhli maalmeedkii ay heli jireen shaqaalahaas waa shaqaalihii kuuliyada ahaa kuwii hoteelada ka shaqaynayay iyo kuwii xamaaliga laftirkooda oo elaboorka ku noolaa ama suuqyada gaarigacanka iyo gaaridameerka ku shaqaysanayay waxbarashada iyadoo waxbarashadii loo rogay qaab fogaan arag ah ama si online ah ayay dhib ku noqotay qoysaskii soomaaliyeed inay u helaan agabka internetka kombiyuutarka ama koronto taas oo sababi karta in arday badan dibudhac waxbarasho ku timid wax soo saarka beeraha iyadoo laga soo kabanayo fatahaadii iyo ayixii lana jooga waqtigii miraha la goosan lahaa ayaa waxaa yimid cudurka safmareenka ah ee covid-19-ka kaas oo sababay dhaqaale yari dhanka wax soo saarka beeraha iyo xoolaha xawaaladaha waxaa yimid hoosudhac xooggan ayaa ku yimid lacagihii xawaaladaha kuwaas oo uga imaan jiray dalalka dibaddiisa qoysas fara badanna ay ku noolaayeen taas oo sababtay joogsatay soo dirintii iyo shaqo la'aantii ku dhacday dadkii dibadda ku noolaa adeegga xawaaladaha oo hoos u dhacay iyo iyaga oo lacag cadaan ah ay soo qaadi jiray laga xanibay isku socodka daraadii waatii la joojiyey diyaaradihii oo loogaga faa'iidaysan jiray dhaqaalaha markuu bannaanka imaaday xawaaladaha dalkeenna soo galo taasoo runtii baahi fara badan iyo dhibaato fara badan gaasiisay qoysaskii lagu maamuli jiray ama lagu maarayn jiray xawaaladahaas dhoofinta waxaa hoos u dhac ku yimid dhoofka wax soo saarka dalka sida dalagga ka soo baxa dalka iyo xoolaha nool waxaa baaqday xajkii sanadkan 2020-ka oo ay xoolo dhaqatada iyo dadka xoolaha dhoofiyaba ay ka faa'iidaysan jireen dalkeennana uu ka soo geli jiray dhaqaale aad u fara badan kulankeennii labaad waxaa ka soo qayb galay ururada bulshada gaar ahaan kuwa u ololeeya horumarka haweenka iyo caruurta iyo guddiga haweenka iyo xuquuqul insaanka ee golaha shacabka covid-19-ka waxa uu saameyn xun ku yeeshay qoysaska dhaqaalahoodu hooseeyo sida haweenka waxaan wada ognahay haweenka oo ah inta badan kuwa ay ku tiirsan yihiin habnololeedka qoyska ama horjoogo u ah caruur agoon ah ama aabahood dayacay ayaa waayey dakhligii ay ku maarayn jireen reerahooda halka kuwa kalena ay kala kulmeen tacadiye ka dhan ah haweenka oo inta badan mas-uul ka ah qoysas badan waxaa hoos u dhac ku yimiday waxay nolosheeda ku maaraynayeen sida shaqo la'aan ganacsiga waxbarashada iyo tacadiye fara badan oo soo gaaray shaqo la'aanta waxaa jira haween waayey shaqooyin badan oo ay ku maarayn jireen qoysaskooda waxaana ka mid ahaa adeegyada guryaha ay qaban jireen sida nadaafadda waxaan la soconnaa guri walba inay imaadaan haween u dhaqo dharka amaba ka falo ama ka shaqeeya beerahooda iyo guryahooda
ganacsiga ganacsiga haweenka oo hoos u dhac ku yimid ama gabi ahaanba xirmay ganacsiga adeeg bixinta sida meelaha la isku qurxiyo iyo intooda badan la joojiyay jaadka oo ka mid ah ganacsiga haweenka ugu badan yihiin oo istaagay haweenka ganacsatada kuwooda aan aqoonta u lahayn adeegsiga teknolojiyada oo aysan wax online ah waxba ku iibsan karin runtii markii isku imaatinkii bulshada istaagay waxay awood waayeen isticmaalkii farsamada casriga ah oo ay alaabahooda ku iibgeeyaan sida internetka waxbarashada arday badan ayaa ka haray iskuulka gaar ahaan waxbarashada online-ka lagu qaadanayo maadaama aysan awoodin internet iyo aalado ay u kala socday ku aalado ay kula socdaan casharrada waxaa dhacay oo kale mudane ku doomiyay tacadiyo aad u fara badan oo u yimiday haweenka Soomaaliyeed qaasatan kuwii dhaqaalahooda aad u hooseeyay amaba aad ugu liitay oo ahaa kuwa ugu nugul dadkeenna oo sida dirqiga ah ay ku shaqeeyaan iyo sida ay ku iibsadaan jaadka qiimihiisu sarreeyo oo lagu iibinayo suuqa madow arrinta waxaa sameeyey runtii oo baaritaan ka sameeyey jaamacadaha dalka iyo cilmi baarisyaal badan oo fiiriyey waxyaabaha uu sababay iyo waxyaabaha uu gaarsiiyey COVID-19-ka kulankeenii saddexaad waxaa ka soo qayb galay xubno ka socda xukuumadda federaalka soomaaliya aqoonyahanno iyo ururada bulshada waxaa la isku dhaafsaday afkaar iyo talooyin fara badan oo muhiim u ah sidii loo yareyn lahaa saameynta COVID-19-ku uu ku yeeshay sugidda cunnada iyo nafaqada dalka laguna daro miisaaniyadda 2020-2021 ee la horkeeni doona baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya si looga hortago cunno yarida ka qaybgalayaashana waxa ay soo jeediyeen talooyinkan hoos ku xusan in lala dagaalamo cunno yarida guud ahaan lana kordhiyo wax soo saarka gudaha iyadoo la dhiirigelinayo beeralayda iyo xoolo dhaqatada khubaradu waxa ay xuseen in dhul beereedka soomaaliya aad u weyn yahay isla markaana laga faa'iidaysto labo in la sameeyo kayd cunto lasoo nooleeyo ADC dowladduna miisaaniyadeedu ku darto kabidda kaydkaas saddex xoojinta wacyigelinta ku saabsan faydhoorka iyo cunista cunno isku dheelitiran si loo hagaajiyo caafimaadka dadka si jirkooda difaac ugu yeesho iska caabinta waxyeelada caabuqa COVID-19-ka oo aan ilaa hadda loo hayn daawo rasmi ah diyaarinta mashaariic wax looga qabanayo dhibaatooyinka beeralayda laguna xoojinayo wax soo saarkooda taageero maaliyadeed oo loo sameeyay dadka tabarta daran ee uu saameeyey COVID-19-ka ama mashaariic kabid dhaqaale sida mashruucii baxnaano in la kordhiyo lana xoojiyo maalgelinta xoolaha iyo beeraha si loo gaaro isku filnaan dhanka wax soo saarka gudaha in miisaaniyad madaxeed lagu daro miisaaniyadda lagu dhiirigelinayo cilmi baarista iyo horumarinta wax soo saarka dalka iyadoo laga faa'iidaysanayo aqoonta iyo khibradaha jaamacadaha iyo cilmi baarayaasha gudaha dalkeenna ku sugan adkaynta kaalinta wasaaradaha wax soo saarka iyo kuwa kale ee kaaba dhaqaalaha gunaanad mudane guddoomiye waxaan soo jeedinaynaa in la soo saaro shuruuc ama xeerar wax ka qabanaya cunno yarida dalkeenna sida samaynta shuruuc dhiirigelinaysa wax soo saarka dalka in la adkeeyo ama la kordhiyo canshuuraha laga qaado cunnooyinka lasoo waarido lagana soo saaro xeerar dhaqangal ah in la hormariyo isku xirka beeraha iyo magaalooyinka waaweyn yacni beertii markay ka soo baxday raashinkii in infrastructure-ka ama jidadkii loo fududeeyo sidii loo suuq geyn lahaa miraha iyo wax soo saarka beeraha in la dhiirigeliyo lana hormariyo ganacsatada ka ganacsata qalabka abuurka beeraha iyo kuwa wax dhoofiya sida sisinta liinta mooska xoolaha nool iyo kalluumaysiga in la hubiyo lana xaqiijiyo loona fududeeyo mudane guddoomiye si suuq loogu heli lahaa wax soo saarka dalkeenna intaas ayay noo soo saareen culimmadii baarti cunni cilmi baarista ka samaysay COVID-19-ka iyo saameynta uu ku yeeshay ama ku yeelan kara sannada soo socota cunno yarida dalkeenna bariga Afrika iyo adduunka oo dhan mahadsanidiin ha geesi warbixintan gabagabeynayna haddaadan wax
bangiga caalamiga ah ee IBS Bank wuxuu soo kordhiyay adeegga casriga ah ee IBS Mobile Banking Service ku maamulo xisaabtaada sida kugu habboon. Faa'iidooyinka gaarka ah ee aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta. Wuxuu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguna soo diro. Waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada, korontada, biyaha, TV-ga iyo wixii la mid ah. Wuxuu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka adigoo aan wadan Mastercard-kaaga IBS. Waxaad si fudud ku heli kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada account statement. Waxaad ku maamulan kartaa Mastercard-kaaga IBS sida inaad bedelan karto limit-kaaga, ka xiran karto kaarkaaga haddii uu qalmo, sidoo kalena aad ka furan kartid. Waxaa si sahlan kaga dalban kartaa chequebook IBS. Isticmaalka iyo adeegsiga IBS Mobile Banking waa ammaan la isku halayn karo. Ku maamulo xisaabtaada sida kugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Dooro sahlanaan, adeegsiga ammaan ku xirnow IBS Bank.